xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed abdullahi urcad oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo guddoomiyaha xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed abdullahi ciro oo uu sheegay inuu ka dhashay kadib markii uu guddoomiyuhu uu sheegay in xilka xogeyaha guud uu ku wareejiyo siyaasi khadar guuleed oo ka tirsan xisbigaasi. waxaanu runtii isku khilaafnay wax ka dhigaya waxa weeye runtii markaan idiin sheegana anu arka anigu sharci darro sharciga xisbigana khilaafsan guddoomiyuhu wuxuu soo jeediyay inaan ku wareejiyo si kumeelgaar ah nin la yiraa khadar guuleed oo aan xisbiga meelle ka soo gelin wax xisbiga uu ku leeyahay anigu aanan ogeyn anigu ah xogeyihii guud iyadoo uu joogo xogeyihii ku-xigeenkii xisbiga waxaan guddoomiyaha ka codsanaynaa inuu ku soo noqdo sharciga xilkaa loo dhiibo ciddii xaqa u lahayd ee sharcigu jideeyey. Sidoo kale maxamed abdullaahi urcad ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu soo jeediyey in markooda fursad la siiyo buu yidhi siday xisbigu u hogaamin lahaayeen siyaasiin ka tirsan xisbigaasi. guddoomiyaha xisbigu wuxuu soo gaarsiiyey 140 inuu xisbigu helo iyo weliba siyaasi marka waxaa loo baahan yahay isagana aan kula taliyay kulana talinaya in inteena 40 kadhaaf weydeed hogaaminayso ee hoggaanka sare ku jira ay xilalka doorka dambe ay ka maqnaadaan. xisbiga waxaa ku jira murashaxnimada iyo guddoomiyahaba waxaa jira rag aad iyo aad u qiimo badan oo siyaasiyiinta ugu waaweyn ee soomaaliya waxay ku jiraan xisbiga wadani. waxaa ka mid ah cabdiqaadi jirde waxa wadaogtiin xeerarka iyo nidaamka maanta dalka ku shaqeeya waa ninkii sameeyey. waxaa kaloo ku jira maxamed cabdi gaboose oo xisbiga ummadda loo keenay annagoo xisbigeegu aanu aad u adkeen xilliga runtiina aad iyo aadan ugu mahadnaqayno xisbigana ku soo kordhiyey miisaan weyn. xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadan oo sidoo kale saab tv wax ka weydiiyey inaanu wax rajo siyaasadeed aanu ka lahayn xisbiga wadani maadaama uu sheegay inaanu wixii loo dambe aanu ka qaban doonin xisbigaasi. ku celiyo waxa weeye waxaan doonaynaa xisbigii maanta uu dhacay xisbigu markuu dhacana hawl badan baa soo gaadha gebigeygaba maskax guur baanu ku jirnaa ilaa guddoomiyaha waxaanu jecel lahay inaanu xisbigii dib usoo kabno dadna aanu u raadino dhaqaalena aanu u raadino halkana hawl badan baa ka jirtaa xisbiga marka amar layguma siina daanu ilaa xogeyo guud oo shirweyne lagu doortay baane waxawe waxaan u arkaa danta xisbiga annagii guddoomiyuhuba inuu labadeeduba u madax bannaano howlaha. dhinaca kalena maray warbaahinta wax ka weydiisay maxamed abdullaahi urcade in khilaafka u dhexeeya isaga iyo guddoomiyaha xisbiga wadani ay dabada ka riixayso xukuumadda somalilan ayaa waxau yidhi kuwa sidaa leh dee waxaan ugu jawaabo garan maayo waxay madaxtooya meesha lagu jira inaan idhaahdo inaan kaa yariyo imana xogeyaha guud ee ku-xigeenkaygu ha yimaadana idinkaa garanaya anu waxaan leeyahay ku-xigeenkaygu ha yimaado madaxtooyaduna howlaheeda kalaa ka badane xogeye guud kuma mashquulsana. cabdiraxmaan abdullaahi fantastic saab tv hargeysa.